ninkan waxaa la dhahaa Rose ayaa loo yaqaanaa. wuxuu suuqa madow ku iibi jiray daroogada iyo waxyaabaha la xiriira. sidoo kale bitcoin-ka ayuu aad uga ganacsan jiray. asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. saaxiibayaal kusoo dhawaada Kobciya Crypto Forum. waxaa halkan dib uga bilaabi doonaa barnaamijkeeni daily update-ka. marka laga reebo maanta jimcaha si toos ah ayaa u heli doontaan. barnaamijkan waxyaabaha aan aad kuga mashquulin waxaa ka mid ah hirgelinta xarunta offline-ka magaalada Muqdisho iyo diyaarinta kooraska online-ka ah. insha Allah kooraska online-kana xaaladiisa meel fiican bay maraysaa. asxaabta soo dalbatan insha Allah waan la socodsiin doonaa, fariimana waan usoo diri doonaa. haddii aan ka bilowno suuqa sida ujeedaan lacagta ku jirta waa 3.62 trilyan. lacag fiican baa soo gashay. labadii maalmood u dambeeyay suuqa lacag fara badan ayaa ka baxday, balse 24 saac u dambeeyay suuqa waxaa soo gashay lacag fara badan baa soo gashay. dominance wuxuu marayaa 57.6 ayuu marayaa. Fear Ingridkana 66 BTC 104,978 Ethereum 3,295 XRP $3.17 ayaa maraysaa. Solana 254. aan fiirna dayliga coinanku aad u kacsan yihiin. hawarka hoogaa suuqa gaduudka ayaa ku badan oo coinanku inta badan retest ayaa sameynayaan maadaama xalay ay aad u dhaqaaqeen. dhinacan niyuusyada haddaan fiirino sida ujeedaan maantay niyuusyadu aad uma awood badna. sidoo kale haddaan fiirino ayaa twitterka ninkan odaga ayaa maantay twitterka haysta, sababtoo ninkan 11 sano ayuu xabsiga ku qaatay. ninkan waxaa la dhahaa Rose ayaa loo yaqaanaa. wuxuu suuqa madow ku iibi jiray daroogada iyo waxyaabaha la xiriira. sidoo kale bitcoin-ka ayuu aad uga ganacsan jiray. ninkan 2013 ayaa la xiray, waxaana lagu xukumay xabsi daa'im. balse Trump ayaa maalintii koowaad oo xafiis ka yimid wuxuu u fidiyey cafis bilaa shuruud ah. ninkaana sidaas ayuu bannaanka ku yimid. waxaa aad u soo dhoweeyey dadka kiribtada ka shaqeeya, gaar ahaan bitcoin-ka, tiimka bitcoin maxiga loo yaqaan. sidoo kale asxaabta ha moogaanina inaad channelka subscribe saartaan, tiktok follow garaysaan